بسم الله الرحمن الرحيم كلا انتو عنا ونكس داود يا الكسور وذا ورك وين سوماليا علم كي وربه انت هيروين قد بدأ ورك انا تكون داود وحا رون رئيس الوزراء حكومة فدرال كي سوماليا حمزة عبد بري ايا كل ما وحا وكودا مجال مايو اسمايو بركعي وجبه سنا يا هات وحا وكسعون يا تكمد بولبرد قبل كهيران اذا مضى بدا مريك كايا وحا اي شيء ان الدوني كان عسي اي كبد باديين برعد بديدا ملكو حبها صوماليا al-shabaabna waxa ay weerar ay ka geysteen qaybo kamid a dalkaasi kenya qodobka dibadda ee warkeennaad ku daawo doontaanna waxuu noqonayaa kudhowaadda boqol qofood oo lagu afduubtay dalalkaasi nigeria daawadayaal haatanna kusoo dhowaada qodobadaas ah maqasheednu intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilowne ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre oo maalintii shalayteed gaaray magaalada kismaayahee caasimada kumeelgaarka w ah maamulka jubbalan ee soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu ka wada kulamo kala duwan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre oo xalayta ku hoyday magaalada kismaayo ayaa halkaasi waxauu ka wadaa kulamo kala duwana oo looga hadlayo arrimo dhowra ra-iisal wasaaraha ayaana xalaytu waxa kulamo kala duwan oo la qaatay madaxweynaha maamulkaasi jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ku-xigeenkiisa iyo qaara kamid a golaha wasiirada iyo mas-uuliin kale iyaga oona ka wada hadalaya wax kaqabashada dhibaatooyinka fatahaadaha iyo la dagaalanka kooxda ururka al-shabaab inta uu ku sugan yahay magaalada kismaayo ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalk ee soomaaliya xamse cabdi bare ayaana waxa uu dahafuri doonaa mashaariic muhiima u ah shacabka maamulka jubbaland iyo horumarka deegaanadaasi sidoo kalena waxauu kulamo kala duwana uu la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ah ee bulshadaha saacadaha soo socda ayaana waxaa la filayan ra-isul wasaaraha xukuumada federaalk ee soomaaliya xamse cabdi bare oo booqdo goobo hor leh oo ku fatahaya webiga halkaasiyo dhibaatooyin kala duwana oo ka geystay barakicii ugu ballaaray ayaa waxaa uu ka socdaa qaar kamid ah xaafadaha degmada buuloberdo ee gobolka hiiraan webiga shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu si weyna ugu fatahay xaafada horle oo ku yaala degmada buuloberdo ee gobolka hiiraan xaafadaha bagabeeso hantiwadaaka buulobari ayaana kamid ah xaafadaha u saacadihii lasoo dhaafay sida weyna ugu fatahay halka xaafadaha indhaceel ay ahaayeen xaafadihii ugu horeeyey biyaha looga barakaco kumanaan qoysas oo markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyin dhanka nolosha ayaa haatan waxa ay ka barakiceen guryahooda kuwaasi oo ku barakacay dhulka taagga ah oo ku yaala duleedka magaaladaasi degmada buloberd ee gobolka hiiraan ayaana biyaha fatahadaha waxa ay u geysteen dhibaatooyin kala duwan ayagoona inta badanna barakiciyey dadkii ku dhaqnay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi degmada bulobard ee gobolka hiiraan ayaana waxaa si weyna ugu fatahay webiga isagoona barakac xoogan u geystay dadka deganaa xaafadaha kala duwan ee degmadaasi sanadkaani ayaana sanadkii ugu biyaha badnay oo inta badan webiga shabeelle oo ku fatahay degmadaasi ayadoona xaafadaha intooda badan laga barakacay boondada degmadaasi oo biyuhu ay u gaareen kalabara ayaana waxaa laga cabsi qabaa inay dunto maadaama ay buundadu ay horay ayuu heydamada dhaawac xooggan oo kasoo gaaray qarax al-shabaab ay la beegsadeen sanadkii hore xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda ururka al-shabaab ayaa weerar waxaay ka geysteen qaybo ka mida dalkaasi kenya xubno ka tirsan kooxda ururka al-shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadihi lasoo dhaafay ay weerar ay ka geysteen sababaya dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeeda deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya warbaahinta kenya oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi kenya ayaa waxa ay sheegtay in rag hubeysan oo ka tirsan kooxda ururka al-shabaab ay weeraray ka geysteen deegaanada marafa iyo weliba maroko oo hoostaga magaalada laamow islamarkaana ay ku dileen hal qofood oo shacaba inka badan toban gurin ah ay ku gubeen wararka halkaasi laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliska ee kenya ay tageena halka weerarka uka dhacay kuwaasi oo sameeyey howlgallo xoogan balse aysana ku guuleysan inay gacantaay kusoo dhigaan kooxihii weerarkaasi geystay saraakiil ka tirsan booliska kenya ayaana sidoo kale waxay warbaahintay u xaqiijiyeen weerarkaasi iyagoona sheegay inay wadaana baaritaano la xiriira weerarkaasi balse ilaa iyo hadda ma aysan sheegin sababta loo beegsaday dadkaasi rayidka weerarka al-shabaab ay ka geysteen gobolka waqooyi bari ee kenya ayaana waxa uu kusoo aadayaa iyado xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay yaraadeen weerarada al-shabaab ay ka geystaan halkaasi islamarkaana ciidamada kenya ay wadaan howlgallo kala duwan رئيس الوزراء <سؤال> حكومة فدرال كاي سوماليا حمسة عبد بر وهلنا يوم دحونا أمام القبليات كجبل أن أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أي حرق كشر يحرنت عصبة وسرد عفيمات كاي دولة قبليات كجبل إ Somalia رئيس الوزراء حكومة فدرال كاي سوماليا حمسة عبد بر وهلنا يوم دحونا دولة قبليات كجبل أن مدن أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أي حرق كشر يسمى حرنت عصبة وسرد عفيمات كاي دولة كجبل أول اسمه هذا السي عسري يا لودي رئيس جرح حكومة فدرال كي سوماليا حمسة عبدي برا يان وحاء أو شيء من هرجرين تحرنتا عصبة وسردة أي كسوادي سحيل مهمة أو قبل كا أو كصعد الدد لدا وحكا قبل شدة عذر دا كذا شيء دادت كا يودي بفتها ده بيها إلا حريرة عافي رئيس الوزراء حكومة فدرال كي سوماليا حمسة عبدي برا يان وحاء أو فري وسردة عافي مادكا heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay heegana ay galaan si looga hortago cudurrada fatahaadaha ka dhasha biyaha wasaqaysan iyo weliba h wasaaradda caafimaadkaah jubbaland oo ra-iisul wasaaraha kulan la qaatay ayaana waxa ay soo bandhigeen qorshahooda aa la xidhiira wax ka qabashada saameynta roobabka daadadka wata iyo weliba adeegyada kala duwan ay wasaaradu ay siiso bulshada ah ku noola deegaanada maamulka jubbalan ee soomaaliya ciidamada mareykanka ee ka howlgala xeebaha ayaa waxa ay sheegeen inay badbaadiyeen dooni ganacsi meel ku dhow xeebaha dalalka soomaaliya ciidamada badda mareykanka ayaa waxa ay kahortageen afduubashada markaba ganacsi oo koox burcadah la sheegay inay kula wareegeen gacanka cadmeeda ee u dhow ah soomaaliya sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada mareykanka shaqaalaha markabkan ayaana waxa ay soo saareen baaqa ay ku sheegeen inay weerar ay kusoo qaadeen koox burcadbadeeda xilli ay marayeen gacanka cadmeeda oo qiyaastii konton iyo afar meel badeeda aa u jira xeebaha soomaaliya sida uu sheegay sargaalkaasii saraakiisha maraykanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inaan wax badanaana lagu ogeyn dhacdadani weerarka ah iyaga oona ku tuunsan in iraan ay kulagu leedahay amaba ay xiriir ay la leedahay xiisadaha gobolka oo sii xoogaysanaya tan iyo weerarkii xamaas ee toddobadii oktoobar saraakiishani ayaana waxa ay sheegeen inaysan caddayn karin kooxaha weerarka geystay oo ay sheegeen inay halkaasi ay ku sugnaayeen xilliga doonidu ay maraysay daawadayal waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha idminkana qodobka dibadda koox hubaysan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dalkaasi nigeria ay ka afduubteen kudhowaada boqol qofooda ugu yaraana boqol qofa ayaa dablay hubeysan waxa ay ka afduubteen waqooyi galbeed ee dalka nigeria sida ay sheegeen dadka deegaanka dadka deegaanka ayaana warbaahinta waxaay u sheegeen in ragga hubeysan u watay mootooyin ay weerar ay ku qaadeen tuulooyina ka tirsan gobolka sabafarac dadkani la ayaana waxaa la sheegay in la afduubtay kadib markii canshuurta ay bixi waayeen ayna soo rogeen ragga hubaysan a sida ay sheegeen gobjoogayaala sanadihii u dambeeyey ayaana afduubkaani loo geysanaya dadka shacabka oo lacagaha madax furashada loo haysto ayaana waxaauu kusii baahayey gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi nigeria kooxahaani hubaysan oo gudaha looga yeero burcad waxa ay beegsadeen tuulooyin iskuulada iyo weliba dadka safraya iyaga oona dableydaani ay malaayiinna lacag ay dugdhigaan dadka ay afduubtaan dawdayaal warkii koobnaay oad kala socoteen hiiraaweyn inta ayaan kusoo gebagabeynayaa anigoo cabdixakiin xasan cali ayaan la socodsiinaya intaa warkaan mid lacayna dib uu kulmi doono waa bahda wararka hiiraaweyn oo idhale sida ayo nabadgelyo